jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda hindiya masjid jaamicii ugu weynaa taariikhda gobolka kashmiir ee ku yaalay magaalada sirangaar ay albaabada isugu dhufatay. Masjid jaamacan weyn ee sirangoor oo qaadi jiray 33,000 oo qof ayaa xilliyada qaar sida ciidaha oo kale 400,000 oo muslimiin ay ku tukan jireen, kuwaasoo inta badan buux dhaafin jireen gudaha iyo afaafka hore ee masjidka si ay ugu tukadaan. Dhinaca kale, xukuumadda hindiya ayaa masaajidkan iyo masaajidada kale ee gobolka u aragta goobo dhib ku ah nidaamkooda iyo diintooda, ama xarumo laga soo abaabulo mudaharaadyada iyo isku dhacyada kale ee ka dhanka ah dhinaca hindiya ay xoogga uga haysato kashmiir. Muslimiinta kashmiir se wuxuu masaajidkan u yahay goob lagu cibaadaysto oo lagu tukado salaadaha iyo goobo ay ku kulmaan kuna muujiyaan codkooda si ay u helaan xuquuqdooda maqan ee siyaasadeed. Khilaafkan adag darteed, masaajidkan oo ku yaalay magaalada ugu weyn kashmiir ayaa sidoo kale horay u xidhnaa 2 sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, shiikha tujiya masaajidkan ayaa isna muddo intaa lee ku xidhnaa gurigiisa, waxaana albaabada hore ee masaajidka la dhoobay askar si shacabka kashmiir looga ilaaliyo inay ku tukadaan, tanoo sii kordhisay cadhadooda. Maamulka hindiya ayaa marar badan diiday inay ka hadlaan xanibaadaha la saaray masaajidka, inkasta oo ay jireen su'aalo uga timid warbaahinta, balse xukuumadda hindiya ayaa ku andacootay in sababta loo xiray masaajidka ay ahayd kadib markii guddida gacanta ku haya masaajidka ay awoodi waayeen inay joojiyaan dibadbaxyada ka dhanka ah hindiya ee ka socday xaafadaha u dhow masaajidkan. Xidhista masjid jaamacan 600 jirsaday ayaa ku soo aaday markii dowladda hindiya ay laysay tiro badan oo muslimiinta reer kashmiir ah, isla markaana bilowday inay gobolka kashmiir ka xayuubiso meeqaamkeedii goonisutaaga ahaa ee muddada dheer haysatay. 2 sano ee lasoo dhaafay, masaajido kale oo ku yaalay gobolka ayaa iyana la bartilmaameedsaday oo u xidhnaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay duruusta diiniga ah ee lagu baro muslimiinta, kuwaasoo u arka mid halisku ah. Wuxuu kaloo xisbiga xagjirka ah ee hay'ad talada dalka hindiya u ogolaaday oo keliya in masaajidku uu furnaado 6 maalmood ee kale oo keliya ay ku tukadaan tiro yar oo 200 oo qof ah, iyadoo maalmaha jimcahana ay xidhayso cabsi ay ka qabto in haddii dad badan ku tukado masaajidka ay bilaabaan mudaharaadyo ka dhana. Balse guud ahaan muslimiinta hindiya oo cadho ka muujiyey falalkan ayaa ka hadlay oo wareysiyo kala duwan siiyey warbaahinta, waxayna sheegeen in xidhitaanka masaajidku ay kicinayso ama ay damqayso xasuuso hore oo xanuun badan oo lasoo maray oo sanadkii 1819 ay ahayd markii nidaamkii hore ee singasinguhu muddo 22 sano oo xiriir ah u xidhay masaajidkan. Waxaana 15 sano ee lasoo dhaafay iyana jirtay xayiraado iyo faragelin hoose oo joogto ah oo ay sameynayeen dowladihii hindiya ee isaga kala dambeeyey. Dhanka kalena waxaa la sheegay in xanibaadaha hadda jira ay sidoo kale yihiin kuwa ugu darnaa tan iyo markii kashmiir loo qaybsay 2 qaybood oo ay kala maamulaan hindiya iyo Pakistan, oo labaduba ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 1947. Waxayna labaduba sheegayaan gebi ahaanba dhulka kashmiir ee ku teedsan buuraha Himalaya, kaasoo dagaal u dhexeeya muranka gobolka labada dhinac uu ku dhex maray 1989, maantana ka dhigtay gobolka goob weli uu khilaafkeedu taagan yahay oo uu ka socdo halgan, iyadoo marar badan ay 10,000 oo qof oo reer kashmiir ah isugu soo baxeen wadooyinka si ay uga biyo diidaan xukunka hindiya. Inta badanna ay arrintani sababto isku dhacyo ay ka dhashaan khasaare badan oo soo gaara dadka deegaanka, kuwaas oo inta badan ka dhaca afaafka hore ee masaajidka weyn iyo nawaaxigiisa ee kaga yaal wadnaha halbowlaha u ah magaalada Sirangaar. Waxayna hadda khubaradu sheegayaan in xaaladda muslimiinta hindiya ay hadda aad uga sii darayso, iyadoo ay sii kordhayso dilka iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer kashmiir kadib markii xukuumadda hindiya ay la wareegeen kooxda xagjirka ah ee xisbiga lagu magacaabo Bharatiya Janata. Dhanka kalena, wasiirka hore ee kashmiir Faaruuq Cabdullaah ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin in hindiya lagu noqdo muslim xilli uu xukunka joogo ninka xagjirka ah ee Moodi oo xayiraado aad u adag ku soo rogay muslimiinta. Wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Wire ee hindiya ee 22 Diseembar 2020 wuxuu xaqiijiyey in muslimiinta reer kashmiir ay noqdeen kuwa lagu hayo ciribtir ba'an oo uga imaanaya dhinaca mas-uuliyiinta hinduuga. Waxa uuna filayaa in dareenkan cadaadiska ah iyo caburiska ka dhanka ah muslimiinta
haddii uu sii socdo ay horseedi doonto dagaalka qarxa Kashmir, kaasoo la mid noqon karaa sida fulkaane ka qarxay Hindiya, isla markaana ciidana aysan ka badbaadi doonin, isagoo ula jeeda dagaal diimeed inuu dilaaci doono haddii ay sii socoto siyaasadda xagjirka ah ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaas ee muslimiinta cadaadiska ku haya. Wuxuu kaloo tilmaamay in xisbiga Hinduugu uu doonayo inuu kala qaybiyo xisbiyada mucaaradka si aanay xisbiga talada haya ee ra'iisul wasaare Modi uga cayrin awoodda. Inkastoo dastuurka Hindiya uu dhigayo in diimaha la xurmeeyo, taasoo qof kasta u ogolaanaysa inuu xor u yahay inuu raaco diinta uu rabo, wuxuu kaloo dhigayaa in dowladdu aanay takoori karin ama faragelin karin diin kasta. Laakiin qodobadan oo dhan ayaa dhanka kale isu beddelay tan iyo markii xisbiga xagjirka ah ee Bharatiya Janata uu ku guuleystay awoodda dalka sanadkii 2014. Wixii ka dambeeyey xilligaasna waxay bilaabeen inay soo ragaan go'aano ama falalid ku ah muslimiinta reer Hindiya oo 15% ka ah dadweynaha dalkaasi. Intaas waxaa dheer, weeraro joogto ah oo lagu qaaday masaajidadooda, waxaana la gubay dukaamadoodii iyo ganacsigooda, iyadoo lagu hoos gabanayo falal been abuura sida fikirka uu qabo xisbiga talada haya ee matala qowmiyadda Hinduuga, islamarkaana uu u hirgeliyey arrimahani. Waxaana xisbigan Hinduugu sidoo kale uu hore u burburiyey masaajidkii caanka ahaa ee Babri sanadkii 1992, kaasoo markii dambe isku bedelay macaad ay Hinduugu ku caabudaan dhagxaantooda, islamarkaana la furay Agoosto 2020. Masjidka Babri oo ku yaalla Hindiya ayaa la dhisay qarnigii 16aad ee miilaadiga, waxaana dhisay Mirbaaqi xilligaas oo dalka uu xukumayey boqorkii reer Mongoliya ee muslimka ahaa ee la odhan jiray Dahiruddin Muhammad Babur, wuxuuna masaajidkani uu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu gaadhayo 72 hektar. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa magaalada Ayodhya oo ka tirsan gobolka Uttar Pradesh ee dhaca waqooyiga Hindiya. Ugu dambeyntiina, dhulkii 72 hektar ka koobnaa ee masaajidku ku yaalay waxay maxkamadda Hindiya muslimiinta halkaas degta u ogolaatay oo keliya 2 hektar oo ka mid ah inay masjid yar ka dhistaan, halka inta kalena ee soo hadhana Hinduuga gabi ahaanba lagu wareejiyo. Masaajidada kale ay qolada Hinduugu ay bishii May 19-keedii 2021 burburiyeen waxaa ka mid ah masjidka caanka ah ee taariikhiga ah ee lagu magacaabo Garib Nawaas oo ku yaalay isla gobolkaasi, kaasoo dhisnaa tan iyo gumaystihii Ingiriiska, waxayna dowladda Hindiya gabi ahaanba burburisay. Masjidkan iyadoo xilliga ka dhaga adeegisay amar ay soo saartay maxkamadda sare ee gobolka si looga hortago dumintaasi. Weeraradan lagu qaadayo masaajidada iyo xiristooda waxay markii dambe ku fiday oo gaadhay gobolka Kashmir, taasoo wax u dhintay ama dhaawacday xeerarkii asaasiga ahaa iyo xuquuqdii kale ee dastuuriga ahayd ee Hindiya, sida xurmeynta diimaha. Cadaadiska iyo cabuliska ee dowladdu wuxuu kaloo gaadhay dhowr gobol oo Hindiya kadib markii ay soo saartay weerar ciqaabaya qofka Hinduuga ee gala diin kale sida Islaamku inuu mutaysan karo 10 sano oo xariga. Wuxuu kaloo sharcigani dalka ka abuuray xiisado badan oo colaadeed oo ka dhan ah muslimiinta Kirishtanka Hindida iyo kuwa haysta diimaha kale, sida ay ku warrameen wargeysyada Hindiya iyo kuwa caalamiga ah. Waxaana sharcigan dartiis aad u kordhay ugaarsiga lagu hayo muslimiinta. Sidoo kale, cabuliska iyo xariga joogtada ah ayaa u sii dheer, taasoo ku xidhan haddii ay fuliyaan dacwada ay dadka Hinduuga ugu yeedhayaan diinta Islaamka ama ay guursadaan haweenka Hinduuga ah. Waxaana bishii Febraayo ee sanadkan gobolka Uttar Pradesh, oo ah kan ugu dadka badan dalka, la sii xoojiyey sharcigii mamnuucayay in diinta la bedeli karo, sharcigan oo markii dambe lagu dacweeyey 8 qof oo muslimiin ah. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida, oo aad kala socotiin Horfadhi Media.